gobolka Maroodijeex jaamaca Haaji Axmed Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay xafiiskiisa kula qaatay gudiyada nabadgelyada degmooyinka caasimadda Hargeysa waxaana ay ka wada hadleen sidii dardargelin loo sameyn lahaa dhinaca nabadgelyada iyo diyaar garowga xuska 18 May oo xukuumadu u qorsheysay maalinta 15 May ee bishan in la qabto waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah gudiyada degmooyinka caasimadda Hargeysa waxaana hadaladoodii ka mid ahaa gudiyada nabadgelyada isugu yimaadeen xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyadoo lagaga wada hadlayo arrimo u dana amba khuseeya munaasabadda 18 May taasoo kulankaasina uu si fiican u soo gabagaboobay wixii laga wada hadlayeyna laga wada hadlay waxaanu leenahay oo aan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda in ay ka qayb qaataan munaasabadda 18 May halkan waxay isugu yimi maanta oo bisha 12 tahay guddidii nabadgelyada ee magaalada Hargeysa ayaa isugu yimi kulankaasi aanu isugu nimi haddaanu nahay guddiyada nabadgelyada ee magaalada Hargeysa wuxuu daaran yahay sidii aanu uga wada shaqayn lahayn dardargelinta nabadgelyada maadaama xuskii 18 May-gu uu kaabka ina soo saaray marka waxaanu kaga arinsanaynaa halkan oonu xafiiskan isugu nimi oo gudoomiyuhuna shirgudoon nooga ahaa sidii aanu nabadgelyada u ilaalin lahayn intaa xusku socda iyo inta ka dambaysaba iyo sidii aanu ula shaqayn lahayn dowladayada aanu u garab istaagi lahayn annagoo ka wakiila xaafadaha magaalada Hargeysa geesta kalena waxa dhinaciisa ka hadlay xogeyaha gobolka Maroodijeex oo gudiyada nabadgelyada ee degmooyinka uga mahadceliyey sidii ay u soo ajiibeen kulankan waxaana uu ugu baaqay in ay si diiran uga qayb qaataan nabadgelyada gaar ahaan xuska 18 May inta lagu guda jiro waxaana uu yiri shirkan wuxuu daaran yahay shirka dardargelinta howlaha shaqo iyo adkeynta amniga ee gobolka waana shirkeena caadiga ah iyadoo ay sii dheer tahay munaasabadii 18 May oo inagu soo fool leh halka waxaan baaq dheer uga dirayaa dhammaan gobolka Maroodijeex guda iyo dibadba in loo diyaar garoobo munaasabadda 18 May looguna diyaar garoobo si mugle oo buuxda oo ballaadhan loogana qayb qaato qarannimada sanad guurada 72-aad ee kasoo wareegtay madaxbannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland inaynu wacdara ka muujino caalamkana tusno madaxbannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo waajibka aynu xaqa ugu leenahay inaanu madax bannaan helno inaynu gaarsiino ayaa la doonayaa gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex jaamac Axmed isaga oo gudoomiyasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ugu baaqay dardargelin dhinaca amniga iyo diyaar garowga 18 May siyaasi darteedna ay xaafadaha iyo degmooyinka magaalada caasimadda Hargeysa ay si weyn ugu soo baxaan si ay caasimadda Hargeysa hormood ugu noqoto dalka oo dhan waxaana ugu dambeyn gudoomiyuhu baaq nabadeed u diray labada bilood ee walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka LF Wayne waxana uu yiri munaasabadii 18 May oo ah maalintii qaranka oo laba maalmood inaga xigto inaynu u diyaar garowno oo aynu muujino maalinta qaranka maadaama aynu nahay caasimadii qaranka inaynu si baaxad leh uga qayb galno xuska maalinta halkudhiga sanadkan ee loo asteeyay sanadkan waxa weeyaan isku tiirsanaan iyo isku tashi ayuu qaranku taaba galaa waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala sanadka dambe inaynu ku dabaaldegi doono iyadoo qaranka soomaaliland uu ka mid yahay dowladaha la aqoonsan yahay ee adduunka oo calankeenna uu ka taagan yahay insha allahu tacaala qaramada midoobay sidii ilaahay ka rajeynayay mar kasta oo horumarkeena iyo nabadgelyadeenu ay taabo gasho qarankani wuxuu leeyahay cadow aan raalli ka ahayn horumarkeena waxaa loo baahan yahay inaan il dheer ku eegno oo aynu feejignaano agana halkan baaq uga dirayaa dadka walaala ah ee dhibaatadu ay kala gaadhay ee degmooyinka gobolka Sanaag ee shaqaaqadu ay ka dhacday runtii arrintaasi waa arrin ayaan darro ah maanta qaranka Soomaaliland oo 72 sannadood ahaa dowlad in maanta dadkeennu ay ku dhintaan macno la'aan runtii waa wax aada looga xumaado qof kasta oo damiir leh oo damiirkiisu uu qoyan yahay
وأرينه كحوم هذا وحنا لكم بعض وقدر يا بيرها ولا لا أه ودجن قبل كسناك أجارك دج مدى عيلف وين إنه يكون توبان مالي والبا تذكر دمانا يا أهل كا ولا لا أه إيش كدي جان كا لا أنت دونه دوسنت هاي ميل أنكل تجينين إلى هاي ميل قوة عبوري إنه يكون توبان وعقلك الشقيه أو أيلك الشقيه أو حجرت كي علمه أي شقيان أو الغيق يقصد معنوا الباء تدك هالدور كا يدل يرد يأضياشة سدى معنا درهذا وقولي ما نيتي جاندا إلى واحد كبر يين أرنتاس حمد حسين شامع ستار تي في هركيسا.